xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo xaliyo mooshinka siyaasadeed ee horyaala golaha aqalka baarlamaanka. Wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Shirkan jaraa'id oo maanta guddiga xubnaha xildhibaanada aqalka sare ku qabteen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxay markii labaad baaq ugu jeediyeen xildhibaanada aqalka hoose iyaga oo ku baaqay in si dhaqso ah loo soo afjaro khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada aqalka hoose oo qaarkood weli ay ku kala qaybsan yihiin in xilka laga qaado Maxamed Shiic Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Guddiga ayaa baaq u jeediyey in la eego danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay labada dhinacba ilaaliyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaana warbaahinta u sharaxay senator mashruuc oo ka mid ahaa guddigaas. Markuu tix geliyey go'aankii guddiga joogtada ee aqalka sare Maarso 17/2018 tirsigiisa ahaa 134/18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga aqalka sare oo aan weli wax laga qaban, markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka golaha shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, markuu xeeriyey talada aqoonyahanada dhanka sharciga, markuu arkay qodobka 65-aad firqadiisa afraad ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9-aad firqadiisa afraad iyo 5-aad ee xiroosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda: midnimada guddiga joogtada ee golaha shacabka. Senator Mashruuc ayaa isagoo shirkiisa jaraa'id sii wata waxa uu sheegay in aqalka sare ay diyaar u yihiin korjoogteynta iyo fududeynta xilliga codayntu dhacayso. Aqalka sare waxa uu diyaar u yahay korjoogteynta iyo fududeynta sida ay ku dhici lahayd dooda iyo codaynta iyagoo la kaashanaya mas-uuliyiinta ay khusayso ee golaha shacabka. Saddex, haddii lagu guuldareysto maaraynta mooshinka ka yaal guddoomiyaha golaha shacabka sida in